ciidamada Uganda ayaa la wareegay wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Kampala iyo magaalooyinka waaweyn si ay uga hortagaan dibadbaxyada ka dhashay kadib markii la xiray musharraxa doorashada madaxtinimo ee dalka Uganda Bobby Wine. Uganda waxaa la filayaa inay ka qabsoonto doorasho bisha January ee sanadka 2022 balse ololaha doorashada waxa ka horreeyay rabshado aad u badan ugu yaraan 28 qof ayaa ku dhimatay guud ahaan dalkaasi rabshadaha ka socda halka in ka badan 500 oo ruux la xiray kadib markii dibadbaxyadii halkaasii ka dhacay ay ka qayb qaateen sida ay sheegeen ciidamada booliska ku xigeenka taliyaha ciidanka militaryga ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamo tiro badan loo daabulaayo dhammaan wadooyinka waaweyn ee soo gala caasimadda waddanka sidoo kalena ciidamada ayaa la geyn doonaa goobaha laga cabsii qabo inay ka dhacdo amni darro sida kaalmaha shidaalka iyo goobo kale xariirka wasaaradda telefishinka Star